waxa weeyaan shacabka waa lagu dul nool yahay dayrtu aad baa u dhibaateysan tahay waxa weeyaan ilaahayna waanu caabanayna hadii cid ay qusaysaa ee ay jirto oo wax ka qaban kartaana waxaan rajaynaynaa inay wax ka qabtaan oo sicir bararka especially noloshii bini'aadamku meel halis bay maraysaa abaaro baahsanina way jiraan waxa weeyaan cid garab iyo gaashaana siisaana ma jirto dowladda ay qusaysaa cid ay qusaysaa waxaan ugu baaqaynaa in dadka la soo gaaro in hoos loo eego in sicir bararka wax laga qabto in maciishada hoos loo qabto in xataa haddii ay dibadda wax ka yimaadaa qaali yihiin waxa weeyaan ay dowladdu maarayso oo miisaaniyadda dowladda inta wax laga jaro lagu maareeyo magacayga waxa la yidhaahdaa Xasan Cumar Maxamuud waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga in badan ganacsiga yar aan ku soo jiray waxaan mahad u celinayaa TV-ga CBA iyo shaqaalihiisa intaa kadib ummaddan Soomaaliyeed ee Jigjiga ku nool sicir barar aad u baahsan ba haysta sicir barar aan inta taariikh la qosayna soo marin baan haysta shay waliba 10 jeer buu jibaarmay for example hadii aan ka soo qaado shaygii Itoobiya ka soo kadibada ka imanaya la cashuur iska dhaaf shayga Itoobiya laga beero ormada jaarkeena laga beero xabada mirka ah ee xabuubta ay Itoobiya ka baxda iyo tufaaxa Faransiiska ka yimid ay soo qiimaa xabadii xabuubta ay 10 riyal maraysa tufaaxa Faransiiska ka yimidna waa 10 riyal marka mid sixir barar baahsan oo aan isleeyahay dawladdu waxba kama qabato ayaa ka taagan dadkii danyarta ahaa iyo shacabkii waxa weeyaan horta si xagga loo bi ka nool yihiin waxay garab iyo waxay gaashan haystaan ma jiraan marka haddii ay cidda ay qusayso waxaan ka codsan lahayn in sicir bararka wax laga qabto in shacabka hoos loo eego dhibtan oo kale markay timaado xukuumadda hadba xukuumadda joogta ayaa maareyn jirtay laakiin tan waxaad moodaa in indhaha laga qabsaday danyartii iyo dadkii bukaanka ahaa iyo dadkii maxaysatada ahaa waxa weeyaan nolol aad u dhib badan bay ku nool yihiin kii ganacsada ahaa wax keenayayna waxa weeyaan waxaad moodaa inay kalidi noolayaal yihiin iyaga laftoodu markay dhibtan oo kale dhacdo oo ay dawladdu wax qaban waydo tanaasul bay sameyn jireen oo waxa weeyaan macaashkooda inay 50% hoos dhimaan bay ahayd waxa weeyaan shacabka waa lagu dul nool yahay dayrtu aad bay u dhibaateysan tahay waxa weeyaan ilaahayna waanu caabanaynaa haddii cid ay qusaysaa ee ay jirto oo wax ka qaban kartaana waxaan rajaynaynaa inay wax ka qabtaan oo sicir bararka especially noloshii bini'aadamku meel halis bay maraysaa abaaro baahsanina way jiraan waxa weeyaan cid garab iyo gaashaana siisaana ma jirto dowladda ay qusaysaa cid ay qusaysaa waxaan ugu baaqaynaa in dadka la soo gaaro in hoos loo eego in sicir bararka wax laga qabto in maciishada hoos loo qabto in xataa haddii ay dibadda wax ka yimaadaa qaali yihiin waxa weeyaan ay dowladdu maarayso oo miisaaniyadda dowladda inta wax laga jaro lagu maareeyo maxaa yeelay hadda waxaa sabab laga dhigtay Ukraine iyo Russia dagaalka ka socda wax qaaliyeeyay war xabuubta iyo baradhada Itoobiya ka timaada ma Ukraine bay ka timaada mise Russia keenta war ilaahay laga baqo dowladdu hoos u eegto waxaa ka qabata dowladda dhexe iyo tan deegaankuba hoos u eegaan oo shacabka wax u qabtaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh